guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxa uu ka mahadcelinayaa taageerada beesha caalamka iyo inay ka goonaatay inay u muujiyeen inay garab istaagaan iyo hawlgalka doorashada. Guddigu waxa uu cadeynayaa inuu diyaariyay hawlaha farsamo ee muhiimka u ah diyaar garowga hirgelinta doorashada. Waxa uu guddigu rajaynayaa in arrimaha muhiimka u ah doorashada lala garab istaago sida diyaarinta miisaaniyadda doorashada, sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo weliba cod bixinta, dhammaystirka sharciyada lagama maarmaanka ah gaar ahaan sharciga doorashooyinka iyo golaha shacabku ansixiyo waqti lagu ballamay si uu saldhig uga noqdo qaybtirka xeerka doorasho ee na hor yaal. Guddigu waxa uu rajaynayaa in nidaamka doorasho ee ka soo baxa sharcigu uu noqdo mid la fulin karo isla markaasina tixgelin gaar ah la siiyo arrimahan soo socda marka go'aan laga gaadho nooca doorasho iyo nooca diiwaangelineedna la ansixiyo. Lambar kow, in nooca doorasho la waafajiyo mabaadida dastuurka jamhuuriyadda federaalka iyo sharciga asxaabta. Lambar laba, in hirgelinta la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ka qaybgalaya doorashada tartame iyo codbixiye. Lambar saddex, in aan la saarin mas-uuliyad fulinteeda adag tahay sida soo saaridda habraaca asteynta deegaan doorashada iyo dhowrista qoontada dumarka. Lambar afar, in nooca doorasho uusan horseedin khilaaf iyo dagaal ilaalinaya iyo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar shan, in uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo weliba dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahaynin. Lambar lix, in la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelineed codbixiyaha haddii uu arko inuu la jaanqaadi karo duruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara hawlaha doorashada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Telefishinka Caalamiga, Star TV.